وزير الدولة وزارة وحبر الشرية تعلين تصري الصومال اللانا قدومية حسبك معارض كايوعد برفصار علي خليف كاليد وكالصوم ببا حيمك على دبور ما ياسديرن لغو سودوية قبل كقبلي وحانا سودوين تاسي قيبك أحد بانادا قلوها ديغان كي قبلي بدح دقميث قبل كاسي وحانا وقران كاسي كهالي بدح دقميث قبل كقبلي وحانا سودويين وفتقاني وحانا هدلو دي كمدها هدان ري قبلي النهاية waxaan idin soo dhaweyn lahayn si sanka weyn waan soo wada bixi lahayn si weyn baan soo wada bixi lahayn waxa sanad ka codsanaynaa inaanu mar labaad inaanu casuumad halkan idin ku sameyno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaanu jecelnahay mar labaad inaan ku soo dhaweyno gobolka Gabeley ee waxa kale oo aan leenahay gudoomiyaha xisbiga oo cidna waa wadani waa nin wadani kulka taariikhdiisa eegto iyo hadaladiisa wixii wadanka ka xun oo idin lagu ka hadlaa isagana aad baan bilada aad baan kugu haynaa gabagabadii waxa mahadnaq ballaadhan u celiyay Professor Cali Khaliif Kaleedhe xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabeley sidoo kale madax dhaqameedka gobolkaasi ee sidoo diiran ugu soo dhaweeyay gobolka Gabeley waxaana uu yiri waxaan ka baryaynaa roobka iyo quruxda ka muuqata magaaladan iyo intan aanu maraynayba ilaahay isaga qaniyihi inuu halkaan uga sii wado innaka u baahan laakiin ilaahay wuxuu ina farayna inaynu yeelo oo nabad aynu ku wada noolaano oo waxa inaga dhaxeeyana daacidina ayan xeerada meel u jeedanay fandaaladana aynu dhinacyada ka gelinno hashuna xoogaaga maan nin baaba halkan odaygaaba subag laga soo siiyay boorama anagu subag kamaan namba filayn waqtigana ugu dambeyntii waxa soo dhaweyntaasi kadib ka hadlay wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Soomaaliland maxamed haaji aadan cilmiye sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayuu cid injineer faisal cali waraabe aanay u mahad celiyay madaxda gobolka gabeley sidoo kale madax dhaqameedkaasi waxaana hadaloodii kamid ahaa sida taana joognaba gudo iyo dabadba uu u soo dhaweeyay arrinka isaga ee Soomaalidu waxa tiraha wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan waxa la gaaray waqtigii saxda ahaa iyo taymkii runtii ku habboonaa iminkana barwaaqo ay ku jiraa abaartii waxa weeye ka horbayno hawleheena insha Allahu laakiin duruf adag baynu ka soo gudubnay ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa halkana keenay naxariista inoo shubay wixii kale inaga dhimanay horumarna inaan dhameysano ummad waliba iyada aayaheeda ka tashata waxaanu gaarnay inaanu aayaheena ka tashano 19 sano horteed oo ka galay iskuul halkaas oo saaxiibkii ku xasuustay Cumar madam markaa dadku waxay taas ku tusisaa inaan dad family nahay waxay ka duwanay Soomaaliya inaan ilaa halka jooga laaskoore ka siilaa jooga dad ehela wax isku habayn maayo amba iskuul soo wadhistay amba is wada abtiya inaan abtiya rixin baa naga dhexeeya wax siyaasad ka sanaya ayaa naga dhexeeya alena waa saad sheegto waa ragii boorama dhisay weeye booram burcawa joogay alxamdulillah rabbil caalamiin wixii saluuga jirana waxaan ku dhameysanaa nabad abdullahi maxamed faarax abdullahi raaj telefishinka caalamiga kalsan gobolka Gabeley